اوكي لغاهذا كتاغنو هاسكود هالين نف من ادم او ير او ادغو كلا هاسكود هالين صالح او مولاتاي ولا عاتاي او راتاي وحاجر ما تقاب اونلاين انا واخ لو برتا ما سوشيال ميديا واخ كسوي فدي يعني يوتيوب واخ كبر كرتا جوجل واخ كبر كرتا ويا بدنا سمي كرتا لوقدا ودك اكو نوشاي برو اوكي سي ابايو مع انت بري المهاجنا دو عاوي كرتد نفتادن معاني او عاوي كرتد ادونا لو يه دبك قف نورال دمستيرن كنول مجرو ما انت اني كل هالايو waxa aney heesto adiga ka maqayn waxa adiga heesatadne aneyga maqayn qofna rashis ina mastanta abaa macaanto majr waada salaam asxaabay isur dhawaada abeen subax duur asar galab waxay taa warta waxa uu leeyahay wacnaato ana abeen ay tahay in caa waxa isur riixay war waxaan rabaa inaan hadlo saayiga dareemaysay codkayga naargaba tacbaan lahay dhawto ay xiran tahay waa bislaatay inda biya iga socdo sanka gaduud aniga nacuda ah مع ذلك إنها الله ربا لأنه إنها الله جعلست إنفاتي وحاربا إنها قاد له لو ما لو قد بيسي مر الله لي مركات تلفوك أسوق قبته الصانع التراضو قاور إمانيس قبر أوينيس قبر لحمي قبر أوينيس قبر كان لوسمي قبر كان لوسمي قبر تاسا محاربا إنها قاد له لو قضب أنيق إي أذين كدنبو نوض أفعي دونتو وحاربا إنها قاد له مرك هوري إن عربتو حالين وحكستو حكور ريو كرامضاد وحكست وحكا هرأي كرامض قفك مرك أباي وحكست وحكا هرأي كرامضينا أولا تنلبات وحن رأينا الحسوسي وأكتين لك وحن رأينا الحسوسي ماشان أكون الله إلا ده الدنيا ده إنه تهي ميل امتحان ميل دباتو ميل لسكو امتحانو ميل إسان راح أقولن ميل إسان دباتي كدمانين ميل إسان آيات كدمانين ميل إبنب كدمانين ميل إوحبا كدمان ميل وحكست الله جهر إنا ته adiga bal ugu keenay intaas ay ugu dhacaanay in lamid ah in lagu imtixaan lagu keenay taasna waxa rabaa in xasuusiyo tan saddexaad oo rabo hadaan nahay dumar special hooyooyin aan rabo inaan xasuusiyo waxa tahay hooyo aanan ooyin oo taas aan dhin aanan ooyin yaa inaysan ilmo horan u soo korinin hadda kadib ay korinaynin hooyo aanan ilmeenin ilmo ma korsato horta taas iga qaata labada qodob oo muhiimka ah arro ina ka dhaawacay tahay abaaya macaanto marku dib kugu dhaco ama ba lagu xurumeeyo ama ba jab kugu dhaco jab kugu dhaco nooc uu doono ha ahaado intaad kamera soo qaadato aad Soomaali Maxamed jabkaaga iyo dibkaaga iyo silcaaga iyo qaxarkaaga aad uga sheekeynaysid waxaa ka fiican adigoo intaad marka hore aad ooyin ku haysantaad oo isid gurigaaga ku dhac oo isid aan nafisto musqusha galo biyo kulul aad u qabo inta iskaga bilaabo kugta iskaga bilaabo hore u soo weesisto yaa saliga qaato ilaahay hor istaago laba rakaco sunna itukado ilaahayna weydiisto ilaahay oo rabbi oo raxmaano culayska aan dareemayo iga dulqaad ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu kaa dulqaado ilaahay wuxuu awood u leeyahay waxa markaas aad dareemaysid inuu yaani aad dareemi mar dambo markaas ay ugu dambeyso إله وكون حريصنا يا إلى أنت سأود ليه لكن بن آذ كان عصور فريستي وجبك يدبك يسلع يقارك أذو أوناي نفط هذا الكرامة هذه كتون تصور فريستي ما تقنا بروحك وسمينا يعني أكل حلس وكيف إذا سنكو شيء سن النبر بري كودع بري كودع أو كبسكودي un bay maalinti alla akab ka dhaqato dibkan ku soo maray ad ka meerotad iloodo ay ku xasuusinayaan ay ku damkinayaan wixii ku ajirka ajirka oo shada ku shidaayaan dibki iyo qaxarka iyo jabka oo shakeysay lagu cayna lagu dhibaato lagu la daba socona ma fahantay soo marka waxaad ka dhaxleysaa cayil bar lagu cayilaha inaad diyaarsato waxa ka dhaxleysaa in markasta dhibkaaga ku xasuus dhibka asoo martay ku xasuusiyaan ee sida nabar ku yeeyo kale ku damqiyaan isaa kugu riixa farta umba ka dhaxleysaa waxba ka bedeli karaan culays ka ma qaadi karaan waxa ku ma qaba karaan noloshaad waxba ka bedeli karaan dad intaas oo fadhiisatay oo intaad islaacad aad uga sheekaysay inta wanaagsan waa la oo ku oynayaan inta wanaagsan way ku xumaan wallahi oo billahi oo tallahi habi hore to gabar la oynay life ka dhahay een waxa ugu gumaysanaya luqada way idacway miyaa ma ogi on ee wada joogayno istagaalmi ma qaa kulay ka hadlayso arkay hadalada ay ka hadlisay
walla ooyo was cilin waay soo mar alaale markay is hor baxday gabar dhibaateysan oo hadana qurbaha joogto waa dareemi karaa aniga walla ooyo wallahi oo billahi oo tallaah bis waxaan dareemaa hadallada ay ku hadlays qayb ka mid ah markay dhigay ku dhacaanbo xanuun ka dareemisa la dareema walla ooyo soo marka abaay macaanto waxba kuma keenayso inta fiican way kula ooyne way kula damqanay ku dareemi karto inta xun xunne way ku damqinayaan birri way kula daba soconayaan dhaawac iyo maxayta jabkaagii iyo dhibkii kugu dhacay way ku xasuusinayaan wana kula daba soconayaan labada dhinac ma fiicin oke haddii aad ooynaysid inaad gurigaada ku ooydo ku nafisan kuu sheegay biyo qoysku shubto weysaysato ilaahay hortagto taasaa kaaga sharaf badan intaantaa kaamera soo fadhiisato aad soomaali maxamed ooyhintaada dhibkaagi iyo jabkaagi qaarkaagi iyo hala wadaagileed hortaas abaay macaan joojiya bliis waa cose midda labaad oo muhiimka rab inaan ka hadlo waxay tahay abaay macaanto markaad aad xaajiga ama dulufkaaga ama saaxiibka ama whatever waxaa dhahdeedbo aa wada joogtiin ha isku wada tiirinin dhammaanta okay adiga lugahaaga ku taagno way ifaasantaha waxaa kawada umalaynaa marka meel ku tiirsantahay haddii wixii ku tiirsanayd lagaa qaado dhulka si xunad ugu dhaceysa lidarajo macquulna soo kabsan weyso lidarajo ay waqti kuu qaato xanuun fara badan oo zaa-id aad dareento laakiin markaad taagan tahay yaa oo laakiin dhinacii lagaala haayo laguu sii daayo adoo taagan waa laacaysa waa qabsanaysa casaaha qeer wixii waa kuu fududaana ilaahna waa kuu fududaana ilaahna isku xirto marka daswaay waxaan u leeyahay gabar dhaheyso luuqadiya ligu ceelay ugu dacway miyamaaqa wax noocaas eh luuqad qofrikuuma ceeli karo wadanka oo simatihiin luuqada baro hooyaa tahay tusaale umulaa tahay walaacaa tahay uuraa tahay waxaa jiro maanta qaab online ahaana wax loo bartaa maanta social media wax kasta way fududeeyaan youtube waa ka baran kartaa google aa ka baran kartaa waxyaabo badanaa samayn kartaa luuqada wadanka aa ku nooshahay baro okay si abaayo macaanto biri ilmahaagana aad u caawin kartid naftaadana macaanay a u caawin kartid laakiin intaa iskuwada tiriso meel wax kasta xaajigaa sameeyey xaajigaa yeelay xaajigaa qabtay xaaji xaajiga saa uga hayso biri ka maalay markii ama u dhinto ama u dheeraado amaba aa kala tagtaano calafkii uu dhamaado yaa waxay kugu noqonaysaa cerka intaa la-eg oo madax lagaa saaray sababto ah tigit ugu yar masoo jaran kartid oo lagu soo jara jiray xabad caana dukaanka masoo gadi kartid telefoon intaa wacda ballanma qabsan kartid cunug aad dhashay ballan ma geysan karto okay qofkin waa kala dhamaateen ama waa isku xumaateen waxbaa dhacay on whatever bini aadamka ila xumaan kama dhamaateen okay taas marka waxay noqonaysaa nolosha inay kugu adkaato aad awoodayna keliga anolaakeer iskaa dhiciso maskaxda homeless noqoto stress kugu dhaco adigana waxyaa badan kugu dhacaan laakiin markaa taa qof taagan luuqada taqaano markay ballo u baahato qabsan taqaano markay wax u baahato cunugeeda geesan taqaano wax qabsan taqaano oo taagna markaa tahay iyo markaad yani tiirsan tahay oo lagagu baneeyo waa kala xanuun iskuma dhowo soo marka daasa waxaa idin leeyahay marka axaajiyaashiina iyo dulfiyaashiina aala nooshiin lugihiina ku taagnaada wax kastaa dhici karo waa bini aadan adigoo kale ah sagaal bilooda ku dhashay sagaal bilooda ku dhalatay okay lugahaada ku taagno ha isku wada haleenin naf bini aadan oo yar oo adigoo kale ah ha isku wada haleenin lugahaada ku taagno saa ilmahaaga iyo naftaada beri aada wax ugu qabato aad u noqonin qof maxaa nolosha ka dhacsan oo u maleeyan waxba u qabsan karin ahaw hooyo abaayo macaantoy aanan dhibaatoonine macnaha maka baxdo ilmaheedana ma korsato okay soo marka adduunaa loo yahay dhibka qof nolol dhammaystiran ku nool ma jiro maanta anaga kula hadlaayo waxaa ana haysto adigay kaa maqanyihin waxaa adi haysatidne anayga maqanyihin qof noloshiisa ay dhammaystiranta abaay macaanto ma jirto waxbaa tabeynaa mar kasta waxbaa naga dhiman dhammays adduunyada ma jirto soo haraadinin inay wax kasta kuu dhammaystirnaadaan wax kasta ee diyaar kuu ahaadaan wax kasta ee sa adi jeceshaa ku noqdaan abaay macaan ha ahaanin macnaha raadinin ogow inuu nolosha dhammays aheyn ogow hooyaan ooyin inay ilmo korsanin ogow inay adduunyada dhib iyo imtixaan laisku keenay ogow inuu qofkan bini aadan yahay wax kasta u kaaga imaan karo ogow hadda ooyinaysta walaasha ku oy walaalaha ku oy faamiligaada ku oy faamiligiisa u sheeg barbaleemkiina adi iyo faamiligiina faamiliga labada faamili ha ku ekaado yuu idin kasoo dhex bixin soo maalin maxamed aad soo hor imaado alo oyso wax ay kuu taraysa malahan qof kasta wuxuu waxaa fiican markuu wax dareema wax uu samaysto inuu faamiliga isla wadaago walaasha walaalaha faamiligaaga wixii barbareema faamiligaada xal u baahanne labada dhinac adiga dulufkaaga ama adiga xaajigaagane labada dhinacba laba faamiliga joogo khalaas hadii
قير الوحى اللي هنا قير هدي الشر الوحى اللي هنا قير معنا وكس طبعا الوحى اللي هكا وضع هذي قيرك وهذانا نفعتي وهنتنا جوجي قبل وهنت جوجي وهنت وين نبي سا جوجي بليس اسكو تشت بليس لو قد برتا وحق بصدا سنفتا المهاج وبري ادو عاوي كرت بري هاد هاد حوغا اسكو واشد اوكي نيكا بري اما ذا وارد وحكود عن اما دمت اما حكود عن نيكا بري متكا قرح بدنو هلا ناكتي سمرني مرن هذا انتي المهاج كلمت هذا انتي فاهمي هذا كلمت هذا حكود عن ذاتك هذه وحكا عن عين أصلاً وحبك عم قليل أصلاً متكره هلا تاسك فكر منك نفتي نرجع لهذا نفتي نكو تشتا لقين نكو تاقنا هذا وهنت بضان يرايا قبره وحرجينا أفر تاس حرف إني نقط أفر حرف أذيك بس مهان نوضع فعضه أنا دمعتين مفعتين.